Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waanu salaamaynaa daawadayaa meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan maanta waa Jimco ah, bishu tahay 12. Waxaan chance u helay in aan wareysi ka qaado abwaan weyn ee abwaanka Soomaaliyeed, Cabdisamed Maxamed Faarax, kaas oo ku magac dheer Cabdisamed Biti, waa arday ku nool waddanka Bangladesh, kaasoo haybad gabay Maanso iyo Geeraar iyo Tix iyo Tiraaba Ilaahay haybad u siiyey. Waxaana rabaa qayb sugaantiisa ka mid a inaan maanta halkan aan idinka qabto idinkana duubo. Runtii isagaa iskiin mari doonaa Cabdisamed, meesha uu ku dhashay, meesha uu ku barbaaray, iyo xilliga uu isku arkay haybadan faneed oo Alle ku galladay. Soo dhowow marka koowaad ummadda salaam, Cabdisamed. Maxamed Jaamac Xasan, saaxiibka qaaliya, aada baa u mahadsan tahay saaxiib. Runtii horta nin hal abuura waanaho, waxwaan abuuraa, laakiin abwaan ma gaarsiisni, mana ihi, isumaana aqaan runtii. Aan ummadda uga faa'iideyno taarikhda oo kooban. Okay, anoo horta nin iska ardaya baan ahay, wili dhalinyaro ah ku nool dalkan Bangladesh sida aad sheegtayba. Waxa anigu aan ku dhashay degmada Taleex, meel u dhow ee gobolka Sool. Waxaan waxbarashadaydii ka bilaabay magaalada Boosaaso ilaa iyo dugsi dhexe ilaa galaaska 8-aad. Waxaan kusoo dhigtay magaalada Boosaaso muddo 10 ah, halkaa wax ku baranayay. Markii dambena waxaan ahaa dugsiga sare dadkii kusoo dhigtay dalka Uganda. Uganda dugsigii sare kusoo dhigtay. Digriigeygiina waxa aan kaga soo baxay dalka India. Haddana masterkeeda maxaa halkan Bangladesh la joogaa. Maasha Allah, waxaad ka mahadcelinayaa sida waqtiga qaaliga aad u furtay iyo aad nooga faa'iidaysay. Horta intaana ku weydiin waxa aad tirisay oo ummadda ay wada sugeysay, waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo xilmaad hibada tan isku aragtay. Niyow, horta yaraantaydii waxaa iga agdhowaa dad badan oo hal abuura, dad badan oo wax tiriya. Markaa waxaad moodaa qofka yaraantiisa meelaha uu ku kobco buu hadba la jaanqaadaa. Waa sidii la yidhaahday saaxiibka waxa uu yahay baad noqotaa. Waa sax. Markaa anigu horta aabahay ma gabyo, laakiin wax waa tartiriyaa. Afarleyda wuu tuurtaa. Waxaana filayaa dadka Soomaalidu waa dad wada hal abuura. Haddeer adigaaga laftirkaagu Maxamedow, waxaa suurtagal ah haddii 2-3-4 jeer la dhaho saas ay wax u dhacdhacaan, waxaan aaminsanahay waa tiri karaysaa oo la isbari karaa. Waa la isbari karaa. Ninkii abwaankii weynaaye Soomaaliyeed ee gaariyey baaba dadka bari jiray dee maxay ahaytay gabayada ku bixin jiray oo waa la baran karaa, ma garanaysaa? Sax. Aniguna horta abwaan ma ihi. Waxaan isku arkay yaraantaydii xilliyadii adu ilaa 15-16 meelaha u dhexaysay baan waxaan arkay anagoo lahiye kacaya laba erey afar ma garanaysaa isdiba yaala. Dabadeed muddo hadda laga joogo ilaa 7-8 sano baan waxaan arkay inaan wax tirin karo. Markaas baa iigu horreysay inaan wax tiriyo. Sax, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhinaca gabayada, maadaama aan sheegay inaad dhinacyada badan ka bahalkaysmaysid. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo gabayga la dhaho Casiis baa u maqan, oo micno ahaan noqonayso rabbi baa u maqan. Sidee u dhacaysaa gabaygaasi, ama xilliga uu kugu dhashay iyo xilliga aad aliftay, iyo inaad noo qaadaba waa diyaar baan unahay. Niyow, gabaygan waxaa dhacday muddo hadda laga joogo laba sano ayaan odhan, muddo ilaa 3 sano laga joogo, 3 sano aan filay inay tahay. Sanad 2017 bishii 7-aad baa waxaa igu dhalatay. Waxaan idhi, niyow, horta dadkan Soomaaliyeed xarkee bay sartu ka qurusan tahay. Waxaad arkaysaa dalkeenni iminka waxaa jirta in ay joogaan ciidama Afrikaana, kuwa carbeed, kuwa gaala ah, haddana qaska iyo dhibta weli uu sidii isaga socdo. Wuxuu leeyahay, horta ma luuqeynayo, laakiin caadi waanu tirinayaa. Dhaxaan cara seexdayo, ciil qanjaha buuxshay, dhaxaa caaqil iyo ugaas igu ciyaareen, dhaxaa siyaasiga argagan calanku u taagnaaye, dhaxaan lahaa cawaalow ciidan baad heliye,
dhaxaan lahaa Soomaalidu culmaahay waa la isxusiyay. Dhaxaan lahaa Soomaalidu culmaahay waa la isxusiyay. Dhaxaan lahayn calool fiyoobi baan calankeeda taagnaay. Dhaxaan ahayn cawaan iyo cayn kaloo jaane. Haddaan cilmiyo soo guurinay iyo carab go'aankeeda. Leen imika carab baan haysatay na qasaysay. Baa carab ku jirnaayo. Iyo carab go'aankeeda. Ajab gaali iyo cadaan haddaan xamar isugu geynay. Waa ajab, waa gaala iyo cadaan haddaan xamar isugu geynay. Haddaan baantuu imaamadan iyo ciidan wada keenay. Nimanka jareertii samaynayay baantuuga. Ha. Asiiskan ku dhaartay Soomaaliye guul macilmaysaane. Qabyaalad qayaxan baad ciirsiyo cayn si bidaysaane. Adiga waxaad ka dhigateen cilmi dastuuriyahe. Federalism bay baa la idinku camay, idinna caleema saarteene. Artay noogu keeneen waxaynan cindigeen falinay. Cilmi baan keenay bay dhaheen, balse na cayreeye. Hanuunin casiiskan baxsho ciirsi bidahayaay. Casiisow Allahayow caynka noogiiji. Allahayow arrigoo nabada oo ciirtahe ahaabto. Allahayow dhulka camuudkan cisi ku noolaano. Allahayow barwaaqo iyo cagaar ciirto la qubaaba. Allahayow cilmigoona cula iyo diintoona hagaysa. Allahayow technology-ga cayn kastuu yahayba camaladiis keeno. Allahayow ciilka ambiga iyo carana deysaayo. Allahayow caynkay tahayba nabad lagu casheeyay. Agabi aad iyo aad u qiiro badan, meelo badan la taamanaya, waxaan umaleynayaa kuwo badan oo noocaasna waa aad samaysay. Si la mid ah hadal badan hama bulsho baa su'aal ku soo mahmaahda, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo isagana Soomaali baa ah. Naasadaasi xilli ma tirsan, maadaama inta badan tahay dadka ka shaqeeya wadaniyada. Sax. Iyada xilli ma taa tirisay, siyaasa kuugu curatay. Horta waa maaso ama tix, tix weeye. Maasadan waxaan tiriyay 2015-kii jinayaan. Sax ayay. Maxaa ka mid ahay erayadii? Waxaan leeyahay aan iskala sifeeye asal Soomaali baan ahay, isir Soomaali baan ahay, carabna si jigeegu ma ugalo. Isagaan sariigtaa dadkana kaga sarreeya. Afrikana sideedaba saam iyo sawaariikh suhdin lagu weeraro waa saban daraawiish ama saban nugaal godan. Kelmadaha sideedaba waxaan uga sadleeyahay Soomaalidu sideedaba inay sabanada tagay siir soo hor istaago si wacan ula xafiiltama aynan dunida soo marin. Ilmasan ka taabta aanahay. Saban aan la talin jirin suhdinaha nugaal iyo sabarada hargeysiyo soolka ciidda wacan iyo Soomaalida ogaadeen simantii Jabuutiyo Kismaayo saymaheediyo Muqdisho cagaarku siman yahay samasida baydhaba iyo sidkan wacan galkacayayo bari baaxa sooraha sanaag sabaradeedii wiilka sidka hamaale sibraarkiisa qaatee soonahaas ka talin jiray Soomaali ma aha sifo Soomaali Soomaahay sax mise khariijka suudiyo xabaasuuda nuugee subaguna u dheer yahay samankaas ba talin jiray igabalusan talin jiray kuwa aan sakada iyo sadaqada aan siin jiray saman aan la talin jirin soo khaliijka ma ahayn waa khaliijka mise Itoobiyada saqiirka wixii dagaal la soo dhacay gidii gacan sarreyntii oo aan samaynay guulaha Soomaali mid ah markaan ahaa waxa guulaha markaan sameeyay waa markaan Soomaali mid ahaa Soomaali mid ah markaan ahaa sida sabiga aan siray surka aan ka wada guray sabankaas ma talin jiray waa maya jawaabteedu waa sidan hadaba wiilka sikhilka foofsada ee baaxa sooraha samaka ka talin jiray Soomaali buu ahaa Soomaali buu ahaa heesana waxa la yiraahdaa Soomaali baan ahay waa runtii niyuhu erayadaada iyo suugaantaadu iyo da'daadu aad bay u kala weyntahay ma dhici karaysaa inaad farac ku leedahay awoowo ayeeyo aabe wallaahi saaxiib horta ma oran karo de ahaan aad baan u yarahay isma oranayo sababtoo ah waxaan aaminsanahay weliba afkeena Soomaaliyeed Ilaahay isagoo hodan ka dhigay haddana burbur badan baa ku foolleh oo waxaad moodaysaa dadkii wax tirin jiray ama hal abuurnimada lahaa dee waxay ku bilaabi jireen 10 sano iyagoo jira qaar baa 7 sano iyo 8 sano ku bilaabay haddana sidaas oo ay tahay dee xilliga da'deedoo kale marka ay joogan oo ragga 20 iyo dhow jirada ay yihiin
dadkee waxa xaqiiqda dhaba inay ahaayeen dad heer sare ka gaaray sax oo caana geeyig ba haysta markaa sidaas awgeed waxaan oran karaa horta nin wax badan la jooga maahi laakiin haddana family ahaan iyo way jiraan dadku wax way tiriyaan laakiin weli nin hadda la yaqaan oo abwaana oo aan leeyahay caana ma jiro laakiin abtiyaday rag wax tiriya way jiraan aabahay laba afar lay waa tuuraa rag ilmaadirraday iyaguna way jiraan waaye waxaan kaloo rabaa niyo inaan hore usii socono oo maase kale aan soo qabanno maasada magaceeda waxaa la dhahaa halliicina toos iyada xilimaa tirisay maxayna xusaysaa maasadan halliicina toos maasadan waxaa tiriyey sanadkii hadda lasoo dhaafa dhamaadkiisii sagaal iyo tobankii niyow waxaan u tiriyey maasadan laba dhinacba way taabanaysaa mar waxa ay taabanaysaa qof doonaya inuu meel gaadho laakiin xoogaa aamooda xaaladuhu inay isu haysan la-yihiin sax haddana waxa aan ku biritaaraya oo aan ku hoos darayaa qaybta dambe ee maasada waxaan leeyahay waa laga kaban karaa wax walbe soomaaliyey goobta waa lecday ma jabto soomaaliyey kaca oo toosa baan leeyahay soomaaliya toosa toosa isku tiirsada ha oo kale maxaa ka mid a erayadeeda heesta waxaan leeyahay duruufaha tilmaamane ninka taagta daran iyo tabaryaraha ciishaay tusmanaanta joogiyo tanhaan kaleena jabisaay nolol yahay tartamihii iyo riyooyinka tirtiraysaa sidii diin tallaabsaday wakhtigan tartiibta ah ayaan tabanayaa ma ogi balse toosay oo kacay taariikhdaa ibaray soo tagtada iyo dhacdada tiray tan taagana tumaan iri haddaan toobiyaha helay tiirtigan ayaan ahay dhabadii tigaaldiyo waxaan tiigsadaa halkii tegan noloshana qaraar tiray cilmigaan u tartamayaa aqoontaan tidcaayaa tarbiyadii diintana tababar baan ka haystaa wanaagu waa tiraabtii tixduna waa duxdaydii dhacdo waa tabteedii tilmaamaha qalbiga iyo waxaan la tashaa naftaydo tab baan ugu tilmaamaa taan tiigsan karayo tigan toosan isleeyahay talana waxaan u jecelahay kani dhaha tigaadii weligaa tartiibsoo ku toosnow halkii wacan balse aan tusmeeye soomaalaha tolkay ahoo tiro qoom quraannahay isku tiirsanaadooy hooy tolkay soomaaliyeey hajiifina dhaqsoo toos tamartaada maalo gaajada tirtiro oo u tartama adduunko toobiyaha qabsada oo aan tashano tisqaadne soomaaliye kocootoos tilmaansada halkii tigan tabta nabadda lagu helo tabaheeda nagu taxa aan tilmaansano maandeeq talowayba baahdaay duxda hadal tusmeeyo haynalaa tisqaade toolmoona ula bax war maandeeq soo lama bixin hadda toolmoonba u bixiyo oo dhaka kale keeno bal wax la isugu yimaado iyo wax lagu heshiiyo keena oo tan hadda waaba laxanka xitaadaa u saarayo waaba la sii deyn karaa haddii loo helo maanta fanaan niyow ma jiraan horta heese aa leedahayo la qaaday oo ama lagu may ma jeceshahayse in aad baansadaada muusig la saaro niyow may ma jecli keliya laakiin sidii abwaangaariyo kale inay ahaato xasuus lagu xasuusto andari badanna kaaga iman saas unbaan jeclay sax waayahay waxaan markaan kasoo gudubno dhinaca soomaalinimada runtii dadku iska wada dhalinyaro waana ku wareystay jacaylna kusoo maraya systemka iyadoo local bay ahayd waa kaa bogtay ma garatay tii aad ii sheegtay ee heesta ahayd ee shaqlan aada u qaaday maasaa raranimada la wadaago waa hees weliba iyadu bal heestan waa heesiro kooban afar liba la oran karaya adu waa afar beyd sax afar beyd wey maxaa ka mid ayadu waxay leedahay waxay sheeda iga tustaba markaan shax kusoo iday talada iga xidha
wuxuu sheediga waxay sheeda iga tastaba markaan shax ku soo diray shakalada iga xidhay salowma aanaan salowmayadaan ila shaaqisnayn inaan laba waday inaan laba wada shaxlayn cayilka ka sheegana hadday tahay shilis xamleen kulay shaah ii shubtana kulaan sheekaysanaba kaasiga way iga aqbal hadday shaaxima tahayna shagliga kalkama xumee sideedaba shaxsanay adaan kuu shalqanay macaan ila shaaxinee jacaylkuu ila shirkin waa yahay agwaano dhowr intii aan ku wareysanayay waxaa ku jirtay maase aada ii sheegtay in la dhaho dhugasho dhugasho maxay khusaysaa maxay ka hadlaysaa ul dhugashona la wada dhugasho waxaan waxay ka hadlaysaa horta hablaha soomaaliyeed inay yihiin hablo aada u wanaagsan ko waxaan leeyahay warbal dhugta horta eega dhugamadi termiiga ma garanaysaa goortay sanqad maqlaan bay wax dhahan dhega marka waxaa leeyay warbal dhugta soomaalida gaba hablahoodi inay iyagu wanaagsan yihiin sax horta waa hablaheena waa aragta waa hablaha asturan maasha allah midabka ugu quruxda badan ee ilaahay bixiyana anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay midabka maarin dhalaalka ee soomaalida ilaahay ku abuuray waxaan leeyahay warbal horta hablaha waa hablo wanaagsane ha la dhugto waan garta saddex eray baan maxay tilmaamaysideeda ku jira oo taariikhda galay haye oo soomaalida weliba marka laga hadlayo loo baahan yahay in la xuso waan garta dad badanna aysan aqoon haye maxaa ka mid saddexda mid horta waa buun buun waxaa la yidhaahdaa dhulkan soomaalidu ay degto ee laga soo bilaabo ilaa iyo jabuuti ka soo bilow ilaa iyo waxa aada soconaysaa bariga fog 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 waxaa la odhan karaa sinaag waa dhaafisaa bari bari waa dhaafisaa ilaa buuraha bari ku teesan ee goldise buuraha halkaa mara dhulkaas horta buun baa la yidhaahdaa waa dhulkii udgu ka soo bixi jiray erey kale waa bari ballaas waxay ahayd dekad dii hore berbera waxay ahayd dekad waxay u ahayd giriiga bari ballaas baa la odhan jiray waa goorma xilligaan ka sheekeyna waa nabi ciise ka hor buug waxaa jira qarnigii koowaad ee miilaadiga la helay oo niman giriiga halkaa uu kula dhacay halkaas doon baa kula xumaatay dabadeedna meeshaasu ka sheekeynaya bari ballaas baa la yidhaha ka saddexaad waxa weeye bari ballaas iyo buug iyo buun maasidaan ka dhex eegina waa iga maqan tahay markaan maasida ka dhex eegno baan soo sheegay iyadana maasida dhexe baan ku sharaxay sidaxdaba qadalaqsi anoo haysta inaan dhigay ah caqliga ilaa siman dhankayga dhabiyahoo aan dhiig wadaagno dhaban lehoo inaad tidaya dheegid lahoo ila dhigaysa anoon dhalaanteedada rumaynin maxaa iga galay dherdheerre weynta dhuuxiyo bowdi habaneeya maxaa ii geyn dhaljaanka anoo haysta dhuuxii somaale dhabkii gala isirka nuubi nuubi baa haddaba halkaa wey nuubi nuubiyaanka waxaa la yidhaahdaa waxaa la isku yidhahdaa suudaan jaad itoobiyaanka soomaalida dadkan oo dhan baa nuubiyaan aysan waana dadkii maxay ahaytay masar xukumi jiray wey waa dadkii masar xukumi jiray baa nuubiyaanka